bismilaahi amaan raiim asalaamu alakum raxmat ulaahi wbarakaatu maanta oo jimco ah bisha mars labaatankeeda sadexda galabnimo waxaan halkan jeclahay inaan idinla wadaago fariin kasocoto xukuumada gobolka minnesota iyo gaar ahaan wasaarada shaabrka waxaan jeclahay qeybta kowaad inaan warbixinadii ugu dambeyay sac lasoo dhaafay inaan idinla wadaago

taasoo muujinaysa in weli arintan a tahay arin maratay u baahan in taxadar iyo maratay fejignaan la galo guryaha la joogo xarumaha laysugu imanaya maratay aan la imanin xarumaha waaweyn aan la xiro iyadoo la fiirinayo caafimaadka iyo badbaadinta dadka eybta labaad maanta gudoomiyaha gobolku wuxuu ku dhawaaqay sadex qodob sadex arimooda cusub oo go-aamo uu gaaay maadaama xaalad degdega lagu jiro waxay u sahlisaa gudoomiyaha inuu gaaro go-aamo inta badan laga yaabi inu laha inubaahnaan lahaa inuu baarlamaanka isag wada gaaraan lakiin xaaladan lagu jiro awgeed isag mrata uleyaha awood inuu kligiisgaao waxaa kamid ah qodobka koowaad in aan lagu sameynin suuqa iibsashada alaabta sicir barar inaan lagu sameynin oo ayna dhicin in, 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 in maratay shay laga yaaba inuu ahaa hal dolar inaa laba dollar dadka looga dhigin

marka go-aankaas baa maanta lasoo saaray laba go-aan oo kaleo lasoo saaray waxay khuseeyaan wasaaradda adeega bulshada in laga khafiifiyo shuruudaha federaalka maratay qaarkood si dadka baahida hayso dhan logu sahlo maratay adeeggay ubaahanyihiin baahid haddii caafimaad a noqoto kaararka caafimaadka o kale iyo sidaaso lamia waxaan rabaa qaybta labaad saameynta arintani leedahay haddaan tusaale yar idinka siiyo wasaarada shaqaabuurka oon anigu joogo sadexdii maalmoode lasoo dhaafay lia aiyo an un oo qof ayaa shaqo la-aan kudhacday oo shaqo soo dalbaday ama shaadii haysteensacaduu ka yaaaenda aar ami ina dadeea kamid yihiin marwaxaarabaa inaa wayigelinta isgaasiino iadi isulaaada carur leedahay o caruurtaada awgeed aad uga baaqatay shaqadii xaq baad uleedahay inaad soo dalbato arinta maaratay rogramka dadka loogu talagalay dhaada ka dhamaato arintani waxay kaloo khuseynaysaa dadka iskood ushaaysta oo laga yaaba ina shirkada ana ushaqaynin marka dadka yaka ah rogramka unemplyment nsrnga la yirahdo uma maarata egble uma aha marka maadaamaa rogramka soo dalban karin waxaa jira runtii dadaal badan oo guddoomiyaha iyo federaalka dood badan oo socoto ah dadka noocaas oo kala ah sidii loo gargaari lahaa go-aan hadda cad oo loo hayo ma jirto waxaan rajeynena in ilaa isbuuca soo socda arintaas maaratay go-aan laga gaari doono dadkana loosoo bandhigi doono maaratay fursadaha jiri doono dadka ganacsatada dhaawac da weyn baa soo gaaray waxaa gobolka minsotada dowlada federaalk ay ka dalbadeen in small businesses laaawiyo busnessyada maaratay laba boqol iyo kontan qof ka yar ah in la caawiyo marka waxa filaya waxay noqon doonaan lacago marata businessyada si toos u dalban doonaan waxaad jiri doona dad arintan runtii fursad unoqon doonin oo qaarkood a sameynaysa dadkeena maadam laga yaaba inay ribo la socoto oo maratay arinta socota awgeed ercen laga dhigaribaa meeshi todoba ama sideed ercen ka ahad marka waxa jira abab kale oo lagu caawinayo bsinessyada oo laga fikirao wxaa raba lakin in noo aiijiyo idinla wadaago in wax kastoo n ubaanaha dowlada ina jawaabta ahyn ma kabi karto dowladu baahi kasto saameyna arintannagu yeelatay waxa kamid ah arrimaha masaajidadao kale masaajidadu runtii waxay ku nool yihiin adeegooda iyo maratay kirada iyo korantada iyo biyaa a ku bixiyaan waa dadka salaada jima kusoo tukada adaada sadaystaanba ahad marka mas-uuliyadahana saaran oo an ubahan inn ka ikr waa masaajidadii ilaahay oo xiran oo dadkii aynan kusoo tukanin xili dheer sidee bayn u kaalmeyn karnaa ina inaynu sadaqaysano

side baynu small bsiness yana marata u caawin karnaa gaar ahaan sidebayn ucaawin karnaa aajidada aah ibaadada iyomaata aee usaaiig e adan usaaaaawin karna mar waaan jecelaha rajeynayaa inaynu arintaas marata iskawada xiaano sidigaasiina adamaajidadawaxaan kaloon kusoo gabagabena xilligan badan a noo soo haray ee guryaha lala joogo sidaynu u kala faaiidaysan karnaa dad badanoo waxaa jira takhasus kala duwan leh dadka miidiyada maaragtay aada uu soo gudbin karto o uga faaiideyn karto cilmigaaga iyo aqoontaada iyo maaragtay xirfadaada marka bal inaynu kala faaidaysano marka warkani maaragtay warbixintani joogtay noo noqon doonta waa xaalad isbedelisa si joogtaa isku bedelisa

dowladda runtii dadka inogu jira haday noqoto heer magaalo ama xaafad ama gobolka ama meesh donaanooto way dadaalyaan lakin dadaalkooda kli ah dowlada wmatanma soo dhii doono a bulshada lafte inabaabsho wa in aha uqua leyiiinka manihiin ina u istaagaan id maata qof kale uqudiisa inta badan iska siisama jirto an ag taao arka in la dhiirigeliyo lla istaagolataageero